madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guuldaawe gudiyo gurmad ka qaran ay ugu horeeyeen wasiirada waxbarashada iyo caafimaadka oo weheliye gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalle Cabdulle ayaa xarunta New York ku qaatay kulan diiradda lagu saaray sidii jawaab soo kabasho looga bixin lahaa khasaaraha ka dhashay dabkii dhawaan ka kacay suuqa hanti wadaagay magaalada Jowhar. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixinta sudma ee xaaladda suuqa ee lagu ogaaday safarkii uu guurgelinta ahaa ee gudoomiyaha hay'adda ku tagay Jowhar, taasoo lagu xusay in dabku baabi'iyey 900 oo goobo ganacsi ah, burburiyey dhaqaale dhan 2 milyan ilaa 2.5 milyan, isla markaana waxyeeleeyey habnololeedka in ka badan 5,000 oo qoys. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen ayaa hay'adda sudma iyo gudiyo gurmad ka qaran ku booriyay dadaal ka socda ee dadka khasaaruhu gaaray lagu garab istaagayo. Guddiga ayaa madaxweynaha waxay u ballanqaadeen in si wax ku ool ah loo taageeri doono dadkii ku ciirtoobay ee gacan qabadka degdega ahaatan baahan. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka Muqdisho.